kulanti waxaan daawadayaal meel waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee hiraamay qodobada aan idii hayna waxa kamid ah hoggaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo howlgal ka dhana Daacish ka sameeyay buuraha Golis ee gobolka Bari dawladda Mareykanka oo Soomaaliya u soo magacaawday safiir cusub kaasi oo awood buuxda u leh matalada danaha Mareykanka ee Soomaaliya dibadda waxaan idin kugu hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo lagu wado in uu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan xilli maxkamadda dambiyada ICC ay xukuntay amaba ay amartay in la soo xiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin kugu warami doonaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka marka leh isku soo laabasho wanaagsan aynu ku bilownay hoggaamiye sare oo ka tirsan milishiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xasan Hubaale oo ah madaxii Al-Shabaab ee tuulada Maayo Farax ee degmada Qoryooli ayaa waxa isku soo dhiibay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya sida ay qortay warbaahinta dawladda waxa uu ahaa sarkaal milishiyaadka u qaabilsanaa dagaalka loo yaqaan jamhadaha shabaab waxaan ku biiray amaba uu la shaqeynayay muddo 9 sano ah waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada gutada 14 Oktoobar ee xoogga dalka Soomaali isla markaana ku sugnaa degmada Janaale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dalka ayaa marar badan waxa ay ugu baaqday xubnaha milishiyaadka Al-Shabaab in ay ka soo baxaan ururkaasi iyada oo dhinaca kale ciidamada dawladda Soomaaliya ee kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay shalay markale ku cilisay in wajiga labaad ee howlgalka military looga dan leeyahay in Al-Shabaab wadanka lagaga saaro waxay dawladdu sheegtay in aysan howlgalka istaageen ilaa buqcad kasta oo ka mid ah Soomaali laga saarayo milishiyaadka Al-Shabaab wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa toddobaadkii hore sheegay in wajiga koobaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka dileen 3,000 oo askari oo ka tirsan milishiyaadka Al-Shabaab halka 3,700 oo kalena ay dhaawaceen ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah milishiyaadka Daacish ee ka dagaalama buuraha Golis ee gobolka Bari ee Puntland ciidamada dawlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacishta Soomaaliya ka fuliyeen buuraha ku yaala gobolka Bari howlgalkani ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay amaba ay u fuliyeen ciidamada qaybta 7aad ee ururka UNCOT howlgalkani oo ay sameeyeen waxana intee howlgalkani socday ay dagaal u dhaxmay ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish warka soo baxay saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ee aga Golis ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu gubay gaadiid ay la hayeen kooxda Daacish sidoo kale waxay sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ay gaarsiyeen isla markaana ay ku gaarsiyeen dagaalka ay la galeen kooxda Daacishta Soomaaliya inkastoo aysan jirin waran madax banaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi dhowr jeer hore ayaa ciidamada maamulka Puntland waxa ay dagaal kula galeen kooxda Daacish booraha Galgala ee Golis gobolka Bari ee maamulka Puntland waxana ay dagaalkaasi ku dileen xubno badan oo ka tirsan milishiyaadka Daacishta Soomaali walow Daacishta Soomaaliya ee goobo badan oo ka tirsan gobolka Bari ay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ah oo markaasi dilal qorsheysan ay ka fuliyeen dawladda Mareykanka ayaa Soomaaliya u soo magacaawday safiir kaasi awood buuxda u leh matalada danaha Mareykanka ee Soomaali madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ambassador Richard waxa uu u magacaabay dinjiraha Soomaaliya isaga oo magacaabista safiirkaani aan caadiga ahayn oo haysta awood buuxda uu ku matalo dawladda Mareykanka kuna go'aaro markaasi go'aanad iyo sidoo kale qaraarada degdega Biden ayaa magacaabay 7-20 bishan 4 safiir oo ku jira ambassador Richard waxana loo gudbiyay golaha aqalka sanadka ambassadorkan cusub ayaa waxa uu darajo sare ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka Riley ayaana waxa uu haystaa awood buuxda oo ku matala danaha Mareykanka ee Soomaaliya waxana uu ka soo shaqeeyay meelo ay ka mid yihiin waxa uu noqday qunsulka guud ee markaasi u dhigma wasiirka markaasi magaalada Shiwar ee Pakistan waxa uu sidoo kale noqday siyaasiyaha safaaradda Norway ee Oslo waxa uu sidoo kale noqday safiir ku xigeenka Afghanistan ee Kabul waxa uu sidoo kale noqday qunsulka Canada 2012 ilaa 2015 halka uu safiir ku xigeenka Sanaa ee Yemen
waxaa laba kun shan iyo tobankii ilaa laba kun toddoba iyo tobankii hogaamiyaha maraykanka ayuu sidoo kale barnaamijka maraykanka iyo sidoo kale talyaaniga norway ee naasiriyaha ciraaq laba kun iyo lixdii ilaa laba kun toddoba iyo tobankii waxaa sidoo kale noqday isku duwaa xuquuqda aadamaha ee safaaradda maraykanka ee ciraaq laba kun iyo toddobadii ilaa laba kun iyo siddeeddii waxa uu sidoo kale soo noqday islamarkaana ka shaqeeyay howlaha maraykanka ee raashiya shiinaha iyo sidoo kale jamaica ambasador jay ayaa sidoo kale waxa uu mar noqonayaa amaba ansixinayaan aqalka sanadka waxaana u bedelayaa larry andre oo hadda ah safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn soomaaliya caalamka ee hiraanweyn ayaa daawateen dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka turkiya rajab tayyib erdogan ayaa arbacadii sheegay in dhiggiisa dalka raashiya vladimir putin laga yaabo in uu booqdo turkiya 7-iyo-labaatanka bisha soo socota ee abril si uu daafuro korontada dhalinta markaasi tamarta nukliyeerka ee ugu horeysa ee ay dhistay shirkadda tamarta nukliyeerka ee raashiya ee loo yaqaano rosatom waxaa laga yaabaa in ay jirto suurtagalnimada in master putin uu yimaado 7-iyo-labaatanka bisha abril ama waxaa laga yaabaa in uu ka dhigan tahay xafladda calihi masaarka midda onlineka ah ayuu yiri erdogan faallooyin laga sii daayay telefishinka ee t v horaantii bishan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa soo saartay amar lagu xirayo putin maadaama lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhacan ukraine taasi oo keentay carar ka timi aqalka madaxtooyada raashiya ee kremlin laakiin turkiga qayb kama aha heshiiska roma ee lagu dhisayo maxkamadda ICC turkiga ayaa sidoo kale waxa uu shidaalkii ugu horreeyay ee nukliyeerka ah uu ku shubi doonaa qaybta ugu horreysa ee tamarta nukliyeerka ee magaalada akyo mashruucani oo ku kacaya $20 bilyan maraykanka ah oo turkiga uu ogolaan doono in uu ku biiro kooxda yar ee leh tamarta nukliyeerka ridada ruushka ayaa waxa uu isniintii beeniyey wararka turkiga ee sheegtay in putin uu qorsheynayo in uu booqdo turkiga gudahanba wararka ugu waaweyn soomaaliya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe nabadgelyo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $10 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.4 gays airtime xidig 2400 gays reseller xidig 3400 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo